iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee magaalada Buurhoodle Dr. Cabdulla Rowte iyo bahda caafimaadka ayaa deegaanka Meegaaglo oo Buurhoodle ka xiga dhinaca Waqooyi una jira 30 km ayaa waxay gaarsiin agab caafimaad oo kala sariiro iyo daawooyin ugu horreen halka waxa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland sidoo kale halka waxa uga dambeeyay bahda caafimaad sidoo kale halka waxa ka hadlay dadka deegaanka degan oo sheegay u baahan yihiin adeegyo caafimaad waxaan joognaa degmada Meegaaglo magaalada Meegaaglo qiyaastii 30 km xagga Waqooyi kaga beegan magaalada gobolka Cayna Buurhoodle xaruntii waxaan joognaa caafimaadka anaga iyo madaxdii iyo waxgaradkii iyo qoyaankii deegaanka maanta halkan waxaan soo gaarsiin oo kuwa patientka ama qofka xanuunsan lagu aasaas gareeyo iyo xoogaa daawo ah waxaan rajaynayaa inaan soo wadi doono sidoo kale socdaalkaygu wuxuu daaraa sidii aan ugu kurgeli lahayn bal waqtigan biyo la-aanta iyo xaaladda nadaafadeed ee deegaanka biyaha la cabayo iyo sida ay yihiin runtii wacyigelin fiicanna waa ka sameynay oo ilaa ceelasha waa soo booqanay waxaa ugu baaqayaa guud ahaan qurbajoogta deegaanka kasoo jeeda iyo Soomaaliya oo dhan iyo gobolka Cayimba meel kasta la joogo hay-adaha iyo dowladda Puntland in xaruntan Meegaaglo oo runtii markii hore si iska wax u qabsa ah ku bilaabatay markii dambena qaybo ka mid ah madaxweynaha kuxigeenka dowladda Puntland uu kusoo deeqay oo kusoo daray ilaa haddana qabyaa in lasoo dhammaystiro insha allah waxaan sidoo kale ugu baaqayaa cid kasta oo humanitarian-ka ka shaqeysa in deegaanadan laga soo caawiyo biyaha oo runtii abaartu aad bay u saameysay biyuhu aad bay tabardaran yihiin meelaha qaybtoodan soo aragnay waxaan aragnay ceelal aan binaysnayn oo biyihii lasoo qaatay lagu sii shubanayo marka dadka waxaa loo baahan yahay in laga soo caawiyo sidii ay u helaan weel biyaha lagu kaydsado marka ugu horeysa maanta waxaan soo booqanay magaalada Meegaaglo taas oo aanu keenay xoogaa agaba ma badna laakiin waa waxyaalo badan oo loo baahan yahay keen lagu askareeyo xoogaa dawo ah waxaan kaloo qiimeyn ku sameeyay inaan xaaladda caafimaad xaaladda deegaan xaaladda nololeed iyo tan biyood nooc walba alxamdulillaah indhayn badan aan soo aragnay waxaan ogaanay baahiyo badan inay jiraan ay ka jiraan xagga caafimaadka ee xagga nolosha biyaha ahaataa waxbarashada ahaataa dhan walbaba marka waxaan ugu baaqi lahaa bulshada kasoo jeeda ee qurbajoogta deegaanka kasoo jeeda in ay sameeyaan horukac iyagoo eegaya dhinacyo badan oo ay ka jirto baahiyuhu ay ka jiraan anaguna aan la barbar taaganahay wixii awoodayada ah wixii aan anagu qaban kari weyneen aanu doonayna inay nala kaashadaan aanu la kaashana iyaga oo ay naga caawiyaan isla kaa barbar taagaan waxaan ugu soo booqday laguna soo kordhiyay agab caafimaad bahda caafimaadka ee gobolka Cayn iyagaa sheegay agabka naloo keenay iyo dawo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid kastoo arrintan ka soo qayb qaadatay gaar ahaan waxaanu sii salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii dadaal badan geliyey mid dambana aanu ka filayno waanuna qaadanay arrimihii dhammaan wacyigelinadii iyo baahiyihii jirayna waxaa ka hadlay bahda caafimaad ku arkay marka cid kasta oo deegaankan ka soo jeeda baahida Ilaahay baa dabooli karaa laakiin wixii ay qaban karaan waa deegaan weli baahidii iyo abaarihii dadka keenay weli ay kasii muuqdaan waxay noo keeneen sariiraha aanu aad ugu baahnayn oo dadka kici waayey iyo umulaha aanu kaga umulin aad aan baahi ugu qabnay daawooyin kaalmaatiya oo aanu aad ugu baahnayn waanu mahadcelinaynaa dhalinyarada iskuduwaha gobolka Cayneed aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo dhalinyaradiisa aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa na siiyey Najee Maxamuud Salaad, Telefishinka Caalamiga CBA, magaalada Buurhoodle.